goorma ayay ahayd markii labada nin oo keliya ay ka joogeen beesha harti koombe magaalada eri gaabo ee xarunta gobolka sanaag maxaad se ka ogtahay sirta saddexda ka kooban ee aan lagu qabsan karin magaalada tan oo aanay uga bixi karin gacanta beelaha isaaq buunbuunin iyo warar been ah oo si weyn baraha bulshada loogu faafiyey ayaynuna xaqiiqada ka dabageynaynaa iyo xasuusta nabadgelyada ceeri gaabo sababta ay u wada yaaliin afarta beelood iyo sida ay u kala degaan magaalada ceeri gaabo miyay u qaybsan tahay harti iyo daaro mise mid ayaa ku badan ma laba dowladood ayaa ka wada arrimiya oo laba maayir ayay leedahay mise waa magaalo hal calan keliyii ka taagan yahay warbixinteennan ayaynu daboolka kaga rogaynaa xogo kaa qarsoon oo ku saabsan magaalada ceeri gaabo ee xarunta gobolka sanaag tobankii sannadood ee ugu dambeysay waxaa si weyn baraha bulshada loogaga kambeyn garaynayay suul iyo sanaag iyo cayn saddex gobol oo ku yaala bariga somalilan ayayse soomaalidu aaminsan tahay inay yihiin suul iyo sanaag waa laba gobol oo laysla fahamsan yahay hase yeeshee gobolka cayn ayaa aan ahayn wax jira haddii ay beelaha dhulbahanti haystaan saddex gobol ah waqti hore ayay heli lahaayeen aqoonsiga dowladda xamar ay ku xidhay ee haatan gobolka kale ay u raadinayaan magaalada ceeri gaabo ee xarunta gobolka sanaag oo ay haatan hiiga ku hayaan inay la wareegaan marka laga tago baraha bulshada iyo buunbuuninta oo xaqiiqada laysla gaadho ayaa riyadaas iyo ra'yigaasi uu meesha ka baxaya jabhadii s n m iyo dowladdii milatariga ahayd ee soomaaliya markii ay foodaystareen ayay beeshan iyo beelo kale oo haatan somalilandiga waxa ay noqdeen qori qoraadka ciidamadii maxamed siyaad barre waana meesha ay taariikhda magaalada ceer gaabo ka soo bilaabanto inkasta oo aas-aaskeeda ay lahaayeen beelaha isaaq ee haatan arrinkeeda iyo nabadgelyada magaalada ceeri gaabo martida looga yahay waqtigaasi ayaana waxaa ka dhacay magaalada ceeri gaabo iyo guud ahaanba gobolka sanaag dirid aan waxba laysula harin oo ay isku herdiyeen beelaha hartihii iyo isaaq waxaana ay ahayd taariikh qorantay markii dibadda laga dhigay beelaha harti koombe magaalada ceeri gaabo iyadoo ay kaga soo hadheen laba nin oo keliya labada nin ayaa lagu kala magacaabi jiray cadami iyo magan ninna doobili ayuu ahaa ninna sida oo kale wadaad ayuu ahaa beelaha warsangeli ayaa ugu dhowaa oo waxay u jireen magaalada ceeri gaabo 45 kilomitir halka ay beelaha dhulbahanteena ceer gaabo u jirtay in ka badan 100 kilomitir oo ay soo joogeen daabiyadda fiqi fuliyo oo ku taalla xuduudka sanaag iyo sool ay iska galaan waa magaalo isu furan oo aan ahayn laba daamood xarunta gobolka sanaag waxa ay leedahay hal maayir oo ah ismaaciil xaaji nuur guud ahaanbana magaalada tan waxaa sudhan calanka towxiidka leh ee ay somalilan caanka ku tahay 33 sannadood ee ugu dambeysay iyada oo kaantaroolada magaalada tan ay ku sugan yihiin ciidamada nabadgelyada ee somalilan khubrada qiyaasta iyo falaqaynta ku samaysay magaalada tan ayaa intaasi waxa ay ku dareen inay magaalada ceeri gaabo beelaha isaaq leeyihiin 80% halka ay 15% beelaha warsangeli ka degaan oo dhinaca hoose ah beelaha dhulbahantay ayaa waxa ay ka soo gelayaan magaalada ceeri gaabo 5% gobolka awoowayaasha ee sanaag ayaa waxa ay ka soo galaan dhinaca xuduudka uu la leeyahay gobolka sool ma jirto degmo ay ku leeyihiin hase yeeshee daabiyadda la yidhaahdo fiqi fuliye lambar 1 waxaa ka ah saddexda xaqiiqo ee aan lagu qabsan karin magaalada ceeri gaabo in beelaha isaaq ay koonfur iyo bariba ka xigaan 80 kilomitir in ka badan lambar 2 waxa ay ku taallaa dhul haylaan ah sida oo kalena ma laha wadooyin ka soo gala hareeraha waa magaalo buuro hoosteed ku taalla hareeraheedana waxaa ku taxan beelaha isaaq tanina waxa ay adkaynaysaa in lala wareego amase lagu hindisoodo magaalada tan aqoonta ay deegaamadu isu leeyihiin iyo waqtiyada ay isa soo fara saareen ayaa ah mid kale oo adkaynaysa qabsashada magaalada ceeri gaabo magaaladan ayaa leh hal dowlad sida oo kalena waxaa ka taagan hal calan oo ah ka jamhuuriyadda somalilan laga soo bilaabo 1919kii guddiis xilqaantay oo ka shaqaynaysay dib u heshiisiinta reer somalilan ayaa 1919kii dib ugu soo celisay beelaha daarood oo degsiimada magaalada tan ayaa heshiis ballaaran ay ka yeesheen beelaha gobolka sanaag taariikhdan kooban ee xarunta gobolka sanaag ay leedahay ee sooyaalka ugu jirtaana waxa ay ku caddaynaysaa wararka baraha bulshada inay yihiin kuwa xaqiiqada ka fog.